مدحوناها بونتلان يا مركي وجوه الرئيس وحاء وكها الله إخلاص كأودح يا مدحوناها دولة فدرالية سوماليا مدن حسن شيخ محمود يا رئيس الوزراء هي سا عبدولي شيخ أحمد مدحوناها بونتلان دكتور عبدولي محمد علي قاس يا مركي وجوه رئيس كها الله إخلاص كسوق الله دحجله لبذا مسؤول يجو السريه دولة فدرالية سوماليا قاس أو مانتو أرباحنت كلها الله يجران كديار ذها جروي كدي مركي وكسولاب تي سفرت ذلك كدي بدي مغنا waxa uu sheegay in haddii khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaruhu muddo dheer sii jiro uu saameyn ku yeelan doono wada shaqaynta puntland iyo dowladda federaalka si taasi aanay u dhicin madaxweynaha puntland waxa uu ku baaqay in labada mas-uul khilaaf ka jira iyagoo dastuurka raad raacaya si dhaqso ah xal ay uga gaaraan runtii macluumaad badan ma hayo oo waxa la isku hayo waxa ay ku salaysan yihiin laakiin waxaan rajaynayaa annagu khilaaf dannoo ma aha soomaaliya wanaag uma aha waxaan jeclaan lahayn khilaafka in lagu dhammeeyo sida dastuurku uu qabo qof walbana shaqadiisa dastuuriga uu qabsado ayuu yidhi dr gas khilaafka madaxweynaha dowlada federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisal wasaare cabdiweli sheekh axmed oo muddo bila ah soo jiitamayay waxa uu si rasmi a usoo shaacbaxay shan io labaatanki bishii octoobar ee sanadkan markaasoo madaxweynuhu si cad uga horyimid waxba kama jiraanna uu ku tilmaamay isku shaandhayn kooban oo wasiirka koowaad uu ku sameeyey gulihiisa wasiirada ra-iisul wasaare cabdiweli ayaa dhowaan wareysi uu siiyey telefishin laga leeyahay dalka koonfur africa waxa uu ku sheegay inuu rajaynayo in khilaafka xal laga gaari doono khilaafka madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha soomaaliya ayaa ah mid soo noq noqday waxaana loo sababeeyaa awoodaha badan ee la siiyey madaxweynaha